هل متلو عن لرنهاي منا هاي سن دونتان منا هاي سن كرتان كمان أتلين دونتان ما تدا يوبت كارلين سانة أنا وما تدا ملا إنه رجع نقولنا ديجيس عجاه روح قات كي هدي أنت قاري قرت هاي أيضا كون تومين إذا درضة يدلك يدعى يو إذا درضة أتكو دان قبل كسنة هدي إذا كون تومين ماذا كشر الله يدان بايمن دونتا وين غن دونتا إلهي دينك دلتو يد كسو دكتيني يويلال عمر الله يو عن كسو دوينو نوال باب تيجي بس يد كيو كاني ما أنتنا واحد مرة يسان هيا لاتكو هنشوفتان واتلا هدان المقالة العاري قابو يو قبل كسنة أنا قاله مدحويني هوري إسي سي خاتم عبد الله عقل لولي أي قروا صحافة الله الله وحا ونسي أدق وقهد لي حالة دا علاوية دا إما قالة دا عيرا قابو مدحوينها وهذا الذي سوئيو بطنايان هنشباد يو ولبا رمك له أي أمرو هاد لي وحوي بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمان أمد الصوماليات يأنت سماها شعلبا سلام تسلام كانكو سلامي بعد السلام وحن روائنا الله وصدح كلمات كيلا هذو arrimaha gobolka Sanaag ama magaalada Ceer Gaabo oo maalmahanba xasarad iyo dagaal ka bilaabmay oo qolada Soomaalidiidka ay bilowday inay dadkii shacabka ahaa ee deegaanka deganaa inay maxaan ku raadaa beegsadaan oo ay maatadii iyo ku xasuuqayaan ku leenayaan waxaan maqlay niman waaweyn oo odayaalaha ka sheekeynaya oo Ceer Gaabo sheeganaya oo leh dhulka magaalada iyo wax saas ka hadlayaan taariikhdu waa wax qoran arigaabo taariikh weelada iyo gobolka Sanaag ba annagu hadda arbaani mayn hanjabina mayn faanina mayn laakiin taariikhda Sanaag waa taariikh sugan waxa loo og yahay shan tinina ugu horeysay ee Muuse Ismaaciil ee arigaabo soo degtay ee shan taba aanu dhalay ee shan taba hartu ugu dhalay waa doodi iyo dawaare iyo miyateen iyo waa shan tan nin boo la yaqaan شنطة نمبا أفرنا نالي أحمد بادالي ورلوبان تادالي نين كمي نين كالانا ورسنجيلي بادالي شنطة نينو هرتو ورلالي بان مغالان ديگان كوغور ريسود ديگي كان عصيطانا كان نغضي دل تويد كسود ديگتين يو ويلال عن رلالي وعن كسود دوينو نو والباب تيجي بس ود ديگيو كياني ما انتنا واحد مرة يسان هيا لاتكو هنشفتان واتلا هدان المغالة عاري قابو يو قوبل كسناك أنا قاله وقون يحال كيد وقون يحال كيد أنا ما انت باني منه hanjabi meyno waxa leedihiin ma rabno laakiin waa cala casha soo timan ka soo baxeen deegaan aanu leenahay inaad noogu talisaan ama aad sheegtaan waa cala casha soo timan ka soo baxeen anagu deegaanka intaanu leenahay inaanu taleedada yeelano anagoon cidna ku gifin cidna ku gabdaroonayn baan rabnaa hal mutulo aanu leenahay mana haysan doontaan mana haysan kartaan kamana talin doontaan maatada iyo ubadka aad leenaysaana anagu maatada ma leenno raggaanu geynaa dhigis agaa dhulka ku adkeeya hadii inta goor goor tahay aydan ka waan toomin ee darada iyo dilka iyo dhaca iyo darada aad ka wadan gobolka Sanaag hadii aydan ka waan toomin meel ka shalaydaan baa iman doonta oo ay noqon doonta ilaahay idinkii wixii halkeed kaga dhacay wax ka xun baa dhici doona maanta aad haysataan waqti iyo chance waxa dhulka intaad leedihiin maanta waa idin ogol inta aad degantiin oo waliba deegaanada yidhiya magaaladaas in lagu wada noolaado oo intaad leedihiin aad maamulkeeda yeelataan intaanu leenahayna aanu maamulkeeda yeelanno sidaan ku wada deganaano way anaga bolosigeeyo laakiin anagu inaanu idin qaxinno iyo inaanu idin layno haddeedaan makalifin haddii si aad makaliftaan dad wixii ka dhaca maxaan ku wixii yimaada maala idinku deegaanka waa wada deganahay inta hadda aad ku sugan tihiin oo waqooyiga magaalada Ceer Gaabo saddex jeer kale baan anaga ka soo galno oo leh magaalada saddex jeer kale hal buul oo ka sokeeyay ma ogolinaan hal buul oo ka sokeeyay dhinaca waqooyiga buurta buurta aad ka soo degteen baanu idin ka ogolahay magaalada iyo inta idin ka dhisan wixii kale ma lihidin mana yeelan doontaan inta haddeer ba ku waana qaata annagu idin caaymayno idin aflagaadeyn mayno laakiin geedkaad gaadhaan meel ka soo gurtaa daadiidaan sama intaasaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi